هلتين هلتين بسرعة يا جماعة. dhaqdhaqaaqa magaalada Baladweyne ayaa dib u soo laabtay kadib markii ciidamada kacdoonka xiireen oo galab ka heeriyay qaar ka mid ah bulshada Baladweyne ay xireen isku socodka gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Ujeedka loo xiray wadooyinka muhiimka ee Baladweyne ayaa ka dambeysay kadib markii hadalhayn fara badan ay ka jirtay gudaha magaalada, taasi oo ku aadanay dhimashada madaxweynaha maamulka Hirshab Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ee Baladweyne. Qaar ka mid ah shacabka Baladweyne ayaa habeenkii xal ahaa bilaabay inay dhagxaan ku jaraan wadooyinka asaatay ciidamada ammaanka ee magaalada ayaa ku soo baxay, waxaana ay wadada ka qaadeen dhagxaantii iyagoo xakameeyay dadkii dibadbaxa dhigayay. Ma jirin war rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ku aadanaa in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu imaan doono magaalada Baladweyne. Hase ahaatee, dibadbaxyada ayaa saakay dib u bilowday. Sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo hogaaminayay ciidamada kacdoonka ee saakay lagu arkayay wadooyinka Baladweyne ayaa mar kale ku celiyey in aysan marnaba aqbali doonin imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaabe ee Baladweyne. Baladweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle, shacbiyad diidan ayaa joogta Baladweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaale annagaana u dhimanayno, Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waan tooba, ka waan tooba, war wax badanaa idinkaga digne, ka waan tooba. Shacabkaana iskale Baladweyne, shacbiyadaana iskale, feeriba indhaaga ma jiduu, indhaha ma laada. Carradan shacabkaana iskale waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku yihiinaana ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha feeri, shacabkaa ma jiduu, bulshada ma jiduu, ayaga iskale rabitaankooda lagu shaqeeyaa. Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka kasoo horjeeda imaanshaha madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ee Baladweyne waxay sheegeen inay taageerayaan kacdoonka gobolka Hiiraan, loona baahan yahay in arrimaha jira xal loo helo. Xalayda hameen hore iyo hameenkii hore waxaan magaalada ka maqlayna xan ah, magaalada xuud waa laga qaaday, wax joogo male Cali Guudla waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiina waa ku aragta wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudla waa hadduu isleeyahay Baladweyne lama joogo. Baladweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. Sagaal sano hadda kadib iska dhaafa Cali Guudla una Baladweyne imaanaya mana imaan doonin. Soo gabagabaynta diidmada iyo dibadbaxyada ka jira maamulka Hirshabeelle ama sii socoshadooda waxa uu dib dhexaad u noqon doonaa. Waxaa ka soo baxa kulanka lagu wadayno dhexmaro madaxtooyada Soomaaliya iyo Jeneraal Abuukar Xaaji Warse Maxuud oo ku sugan Muqdisho. Yaasin Cali Axmed, Universal TV, Baladweyne.